kamida ganacsatada ku ganacsada macaashada kala duwan ee lagu iibiyo magaalada Qardho suuqyada ku yaala ayaa waxaan wax ka waydiinay sixir bararka baahsan ee waayada tanba laga sheegayay macaashada kala duwan ee suuqa magaalada Qardho waxaana loo xaqiijiyay inay jiraan sixir bararkaas oo kaas waanaynaayaan lacagti shilin Soomaaliga ahayd ee la waayay iyo abaar baahsan ee ka jira gudaha Puntland sidoo kale ganacsatada ayaa noo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa heerkiisu sii sareynayo sixir bararka ama qiimaha ku sii kordhaya macaashada iibsadaan waa kuwa kan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka warbixinaya sar u kaca ku yimi macaashada ay ku iibiyaan suuqyada magaalada Qardho anigu waa Qadra Cabdisalaam Xirsi suuqa qudaar baan gadnaa qudaartuna dee marba waa nooc mar waa qaali mar waa muxuu ahaa raqiis marba heer bay maraysaa wacyiguna waa ogtina waa iska adagaya marka hadda badbaadin bay maraysaa kilaa baradhada waxa waaye bonti 6 baa la siiyaa yaanyada bonti 7 baa la siiyaa basasha $1 baa la siiyaa marba in mar bonti 9 baa la siiyaa marba in baa la siiyaa ogaa hadda suuq la'aan baa jirta waxa gadashada iyo xagga suuqa ogaa dhaqaalaha hoos u dhacay ogaa lacagtiin cashkeed la waayay darteed marka ganacsigu waa hooseeyaa wax ganacsi badan male maantii dhan waa iska fadhidaa mar laba qof la saddex jeer waa ku imaanaya marka ganacsiga insha Allah waxaan ilaahay ka rajeynayaa inuu ilaahay noo furo oo saaqad khayr qabta nasiiyo oo macnaha isbeddel aan aragno insha Allah hadii ilaahay idmo anigu waa Cabdullaahi Maxamed Nuur suuqa maarita suuqa ma isku jidha ayaamahan suuqa aad ba u hunyahay alaabtina kor u socota kolay alaabta sidii hormaha waana socota korba u socota suuqan waa isku hunyahay sixir bararkan baahsan ee ka jira gobolada Puntland ayaa waxaa saameyn weyn uu ku leeyahay lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo dhamaan laga adeegsan gobolada Puntland dadka ayaa waxay wax ku kala gataan lacagta dollarka halkaasna waxaa ka baxay taageerada iyo garab istaaga dadka danyaraha ee ka ganacsada macaashada qaybaha kala duwan Khadra Waabari Ciise Sab TV magaalada Qardho